eheladii iyo qoyskii uu ka soo jeeday Allah u naxariistay taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saaxil Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceergab ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay dhul loogu talagalay dhisme oo warbaahinta qaarkood ay sheegeen in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ka siisay aqoontii uu ka tagay taliye Casayr magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waana kuwan odayaal iyo waxgarad iyo qoyskii taliye Casayr oo arrintaasi ka daran celinaya saxaafadda waxaan u qabannay arrin ka baxday media oo waliba websaydada qaar ay qoreen waxay ku qoreen agoontii ilma Casayr in la siiyey haddii la yidhaahdo yacni dhul berbere laga siiyey dhulka tacwiid ahaan loo siiyey waxaanu leenahay dadka waxaa qoraya agoontu dee waa annaga mas-uulna annaga ka ah cidda agoonta haddii alla ka dhigo loo maraana waa annaga cidda waxeeda ka hadlaysa ama maaragtay nidaamkeeda meel marisaana waa annaga waxaanu beeninaynaa oo aanu halkan shirkan u qabannay haddii alla ka dhigo maanta inaanu beenino warka waxba kama jiraan wey dad baa haddii alla yidhaahdo ku qudhaabanaya waxaa oo websaydada ku qoraya waxaan leenahay dadka qoraya waxaasi waxba idinka nigeyn maayaan waxaasi waxba idinka nigeyn maayaan arrintaasi waa waxba kama jiraan wax naga soo galay waxaanu ka ognahay toona ma jiro waa isla ognahay dadka wax qoraya iyo dadka doonaya inay wax ka dhex abuuraan meesha halkay taallo waa isla ognahay waxaanu leenahay arrintaasi annaga meel bay noo joogtaa dowladda la leeyahay iminka dhul iyo waxbayn dowladda ciddaanu wax ku leenahay waa la yaqaanaa ciddaanu wax ku leenahay waa la garanayaa waxaanu leenahay dowladda hal midh un baanu ka sugaynaa midhkaanu ka sugaynaa waxa weeye inay cadaaladdaa fuliso oo cidda haddii la yidhaahdo yacnii raggii marxuumkaa u heshiiyey inay noo qisaastaa baan ka doonayna horta agoonta Casayr cid baa dee ka mas-uula oo dee ilaahay siiyey mas-uuliyaddooda maaha wax cid waliba wuxuu qabto oo wuxuu qaado dee waayeel bay leeyihiin waalid bay leeyihiin salaadiin bay leeyihiin cuqaal bay leeyihiin maaha wax cid waliba wuxuu qaado ta kaleeto waxaan leeyahay waxaa ku taalla warqadda dhul madaxweynuhu siiyey madaxweynaha iyo dowladda dee Casayr xaq buu ku lahaa umaanaan doonan wax reerkii waxna kala gaadheen khuseeya may ahaatin hadday jiri lahayd raggaasi waxaasi u qurqurayo waxaan leeyahay waxaasi wax waxay dikaga nagaanayaan maaha waa isfahansannahay waxbaa la qaatay waxbaa la qaatay ciddii wax qaatayada og waanagana waanu hadlaynaa waxna maanaan qaadan mana qaadan doonno waxaanu ka warsugaynaa waqti yar oo dhow ninkaa horena waanu la ballannay madaxweynaha hadduu cadaaladda ku shaqayn waayo dhibaato ma jirto waxa la yeelayo waa la garanayaa haddii uu ku shaqeeyana waa madaxweyne cadaaliya buu noqonaya warqadda lasoo gelayo websaytka oo lagaga hadlayo agoontii ilma Casayr oo laleeyahay tacwiid baa baloodha loo siiyey waxaan leenahay bal afar balood ama saddex balood iska badaayee berbera oo dhan haddii la yaado Casayr ha laydinku bedelo miyaan aqbalayno ma berbera oo dhan intay leegtahay haddii la yaa berbera u qaata Casayr miyaan aqbalayno ma agoontuna aqbali mayso anuna aqbali mayno waxaan leenahay ragga waxaa ku suntaya websaydada ku suntayo adiga ka socon mayso berbera oo dhan haddii la yaado qaata ma aqbalayno berbera intay leegtahay berbera waxba kuma lihin cid baan wax ku leenahay dowladda waxba kuma lihin dowladda quna waxaan ka sugaynaa waxa weeyaan inay noo fasho inay qisaastaa noo fuliso waxaan kaloo madaxweyne ku sheegaynaa shirkan shiraayadan halka ku qabanay maanta cid baan ka qaybanay guddi ah oo soo baxda oo arrinka u soo baxaysa oo kugu soo socotaa ha kaa urursanaato adigana wuxuu weli hadalku meeshii hoos ugama soo degin oo halkii buu saaran yahay weli buu yuhro walawal arrinku halkaynu isla ogeyn buu taagan yahay bal odho iyo waxayaa lagu meeraysan madaxweyne waanu kugu soo soconaa waxaan rajaynaynaa inaad qisaastaa noo fulin doonto ciddii soo bixilayn waanu iska qorshaynay gaadiidkii waa noo diyaar wiilkan intaan rabadaan dhalan baan rajaynay inaan kuu nimaadno waxaanu leenahay horta agoontu waa annaga agoontii oo ka dhintay Casayr annaga ahayd
كوا سبقة هاي وسقوا دلنا نجا كمسؤولة عد عدول نصيصي يعدنا لسوق عضي يعدنا ندوني عدنا ندوني نتوين مشرتو أرنت الله شيء ذو حبك مشرانوي وحبك مشرانوي هذي دول تحي يهدي ديت هاي يهدي تحي وحلا مدا منا منا قاضن دولنا كان أمور تاسي من حاجة تيم معها من غير كان أتيم معها من عروت أتيم معها من عدنا أتيم معها أو حاجة كان أو أنا هاي كذا شيء مرة نفتي ودلك نسوق شيء أننا يا قبيلة هان يقول يقيس بع أرينا أنه هاي نما وأرين بير أبو ورا الله سمينا يا بالوردة حالك هذا مرة يلا ليها أنا دكتين بربره بربره عنك ديقلي باتشوجا رجي وتشدي باتشوجا هو حق بالوردة ده بالوردة بربره ما نقادر إنه بربره لنا وحكاس وقرا يا وحامه وتشدي محمك كي هاي بانو كنا هاي وحن قادن كرمها وحاسرة وحن هاي نماها ما نقادر إنه وحن قلي كرنا ماها نكنا نقوم مثلنا وأنت كما هذا هروب كيس ده هوشي ونقدر هذا إسكوا ده يلا يا بنو بريهم بوانو سعودي هذه قمة حوينا وحن بلن بينو الحين بلن كينا ده مددف ويو وحنون وقادنا هنا إنا تهولي وكم مقنتها هي وولو تايد وده وتها أفساره ده واد راكتي هذانا وكم صوص عنا عبد الرحمن محمد حدك تلفيشن كعالم جاري التيفي عريقابر.